ugu dambeyntiina koox dumar ah ayaa la sheegay inay qalqal geliyeen diyaarada kuwa rakaabka ah gudaha dalkaasi maraykanka kadib markii ay ku dhex dagaalameen koox dumar ah oo diyaaradda rakaabkii saarnaa ka mid ahaa kadib markii ayis afdhaafeen dadkaasi halkaasi ku dagaalamay waxaana la sheegay in diyaaradda si degdeg ah loogu dejiyey garoon markii hore <foreign> qorshahooda waana ugu <language> jiran in diyaaradaasi ay ku hakato arrintan ayay ka dhex dhalatay dumar ka mid ahaa rakaab diyaarad yar kasoo qaaday magaalada baltimo ee dalkaasi mareykanka kadib markii labo dumar oo iyagu cabsan ay sare u qaadeen codka musig ay dhageysanayeen iyadoo dumar kale oo ka tirsanaa rakaabkaasi ay ka cosdeen inay yarayeen musigaha ay dhageysanayaan balse hablahaasi ay ku gacanseereen codsigaasi waxayna markii dambe ay dhalisay <laughs> in gacmaha laysla <laughs> tago diyaaradda oo yareer darteedna ay u adkaysan weyday dagaalka diyaaradaasi ka dhex socday ee dumarkaas ay ku dagaalamayeen iyadoo diyaaraddu la sheegay in hadba dhinaca loo bata ay u liicaysay taasoo duuliyaashii ku kalabtay in si deg deg ah diyaaradaasi ay ugu dejiyaan elboorka magaalada los angeles sida ay qortay jariirad lagu magacaabo l a timis afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha spirit islans ayaa sheegay in dagaalka kooxaha dumarka ay ku dhex sameeyeen diyaaradaas dhexdeeda oo ahaa mid qalqal geliyey duuliyaashii iyo weliba falaidkii diyaaradaasi wuxuuna sheegay in markii ay degtay diyaaradda ciidamada boliyska lagu wargeliyey lix dumar ah oo iyaguo ka mid ahaa kooxaha ku dhex dagaalamay diyaaradaasi kuwaasi oo la sheegay in laga reebay rakaabkii diyaaradda kooxaha sirdoonka ee dalkaasi maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay in arrintan la wargeliyey iyadoo su-aalo la weydiinayo kooxihii dumarka ahaa ee ku dhex dagaalamay diyaaraddaasi yareed oo ka mid ahaa diyaaradaha isaga dhex guusha gobolada dalkaasi maraykanka oo la sheegay in duulamaadkeeda uu khatar u galay kadib markii dagaalkaasi uu noqday mid hadba dhinac ay isu ceersadaan dumarkii diyaaraddaasi rakaabkeeda ka mid ahaa taasoo keentay in diyaaraddu hadba dhinac ay u liicdo islamarkaana khatar ay gasho duulamaadkii diyaaradaasioo degdeg loogu dejiyey garoonka magaalada los angeles